सुबहियो आधे दिहाड़ा हमसे अवतरण हवे उसी सुबहियो आधे दिहाड़ा हमसे अवतरण हवे Lin Hurdo, hello, they don't have Lin Hurdo, hello, they don't have Sidad Kuisha. Lin Hurdo, hello, they don't have Lin Hurdo, hello, they don't have Lin tu waxaan wanaagsan dhigstayaal meel kasto oo naga maqlaysaan iyo halka kasto haystaan kuna soo dhawaada mar kale ee barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saakoosniina barnaamijkee dhigstayaal waxaad ku dhigaysan doontaan xubna aad u xisaab badan waxaana ka mid noqon doona arur gaarisa 6300 arur ayaa lagu waayay gudaha dalka Shiinaha waxa sala helay wiil lalaal 20 sanadood waxa kale oo dhigstayaal barnaamijkeena subax wanaagsan aad ku dhigaysan doontaan muhiimada ay leedahay ka faa'iideysiga waqtiga uu qofku firaaqada yahay saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 shaqada waxbarashada maskaxda iyo isku socodka iyo dalxiiska ba heesaha dhigistayaal barnaamijkan subax wanaagsan ku dhigisan doontaana waxa ka mid noqon doona waa taariikhdiyaa qodobada soo faafsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhigistayaal ku dhigisay doontaan barnaamijkeena subax wanaagsan 30 ka daqiiqo ee dhigistayaal barnaamijkeena socdo waxana barnaamijka si wajir ah u soo saaray isla markaasina u soo tabinaya Najax Maxamed Xasan iyo anigoo Axmed Khadir Cali yaan digsteedile subax wanaagsan iyo suuban aanu soo qabanno xubinta ugu horeysa ee barnaamijkan subax wanaagsan waxa xubintaasi ino soo qabanaysa Najax Maxamed Xasan arur gaarisa 3600 arur ayaa lagu waayay gudaha dalka Shiinaha laakiin waxa la helay wiil lalaal 27 sanadood 27 sano kor ayaa laftuway 100 kun oo jeer ayaa baafin sawirkiisa la socdo warbaahinta lagu faafiyay 300 oo jeerna tabagal ayay hooyadii ku sameysay raadada ay filaysay inay ku hesho wiilkeeda maqan ayaa guldareystay kadib markii ay ku hungoobeen cid aan wiilkeed ahayn si kastaba ha ahaatee hooyadan ayaa habeen ka seexan raadintiisa ilaa ay ugu dambeyntii ku guuleystay inay mar labaad laabta ku qabato mooyin oo dhashay dalka Shiinaha oo 2 sano jir ahaa ayaa laftuubay sanadkii 1988 kadib markii aabihi uu daqiiqda yar kaligii kaga tagay hotel si uu biyo u soo iibiyo kadib toogtii xadda ayaa waxay lacag maanta u dhigmaysaa $845 kaga iibiyeen qoys aan uba dhalin oo ku noolaa degmo 700 km u jirta degmada ay ka aftoobteen wiilkaasi wiilkan ayaa waalidkii iibsaday wuxuu bixiyeen magac cusub si ay uga beddelaan magacii hore wuxuuna dhameystay waxbarashada jaamacadda kadibna wuxuu aasaasay shirkad ganacsi oo naqshadeynta guriyaha ah nasi wanaags nintii sagaad tuwankii mi ayuu mar kale dib ula midoobay waalidkiisa runta ah iyada oo munaasibadaasi dib u midowga ah iyo dareenka farxadeed ee waalidkiisa si toosa uga baxisay xarunta telefishinka dowladda ee dalkaasi Shiinaha mo oo imika maamula ganacsiga qurxinta guryaha waxa horaantii bishii mi aqoonsaday bilayska magaalada ee dalka Shiinaha oo isticmaalaya tiknoolajiyada aqoonsiga wajiga iyagoo barbar dhigaya muuqaalo sawir ah oo laga hayay caruurnimadiisii intii aan la aftoobin waxaa laga qaaday DNA-da waxaa la xaqiijiyay in ay waalidkii
raadinayay ee helay ay ilmahaasi leeyihiin. Nasiib wanaagga dhacdana waxay ku beegantay maalinta caalamiga ee la xuso hooyadaasi. Asa ogeed hooyadani markii uu booliisku warkaas soo gaarsiiyay waxa ay ku tilmaamtay hadiyaddii abid ugu weyneed ee ay hesho maalinta xuska hooyada. Waxaa telefishinka laga daawanayay kulanka qirada badan ee wiilka la soo helay iyo labadiisa waalid oo mar dambe la midoobay wiilkaasi. Waxaanu ballan qaaday inuu hadda kadib si rasmiya ula noolaan doono labadiisa waalid ee runta ah. Caruurta la xado iyo ka ganacsiga aadamaha oo ku batay dalka Shiinaha, wasaaradda amniga dadweynuhu waxa ay sanadkii 2019 sameysay nidaam kombyuutar ah oo ku shaqeynaya DNA-da, kaasoo suurtagelinaya in ay dowladdu ilaa hadda hesho 6,300 caruur ah oo la waayay. Taasiin kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlinay caruur gaarisa 6,300 ayaa lagu waayay gudaha dalka Shiinaha, balse wiil la'aan 2-3 sano ayaa waalidkii dib u helaan iyadoo magacina laga bedelay. Wali waxa dhigaysanaysaa qaybaha kala duwan ee ku koobaya barnaamijkeena Riyaadda Subaxnaasi, inagoo dhigaystay kulba barnaamijkeena Geeska Jilicsan aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono ka faa'iidaysiga waqtiga qofku firaaqada yahay. Xubintaasi waxa ay noo soo diyaarisay istamarkaasina soo jeedinaysa Najax Maxamed Xasan. Waxaan ka hadli doonaa waqtiga firaaqada ama waqtiga jaaniska, sida ay dadka qaar uga faa'iidaystaan qaarna aanu uga faa'iidaysanin. Haddaba dhibaatooyinka ugu badan ay ka cawdaan dhalinyarada xilliga nool ayaa waxaa ka mid ah firaaqada ama waqtiga bannaan ee kasoo hadha waqtigooda, waana dhib haysata in badan oo ka mid ah caruur iyo ciroolaba. Waayo waqtiga bannaani waxa uu dadka qaar ku noqdaa nimco, sababtuna waxa ay tahay waxa ay garanayaan sida ay uga faa'iidaysanayaan, halka qaar kalena ay khasaariyaan waayo waxaanay garanaynin sida looga faa'iidaysto waqtigan soo hadhay. Haddaba waa maxay waqtiga firaaqadu ama waqtiga bannaani? Sidee uga habboon ay uga faa'iidaysanaa waqtigeenna? Maxaynu ula jeednaa waqtiga bannaan? Waqtiga bannaani ama firaaqadu waa waqtiga aanu qofku hawl haynin, waxyaabo uu ku mashquulan aanay jirin, ha ahaatee cibaado, waxbarasho ama shaqo. Bini'aadamku sidiisaba ma noolaan karayo isaga oon la falgelin waxyaabaha ku hareereysan. Waxa uu baahan yahay falgal si uu ku kasbado khibrado, garasho, madadaalo iyo waqti bannaan. Waxaana looga faa'iidaysan karaa qaab fiican iyo qaab habooneynba, waayo waxaa ku xidhan ba shaqada la qabanayo nooca ay tahay. Marka la saarayo miisaanka xumaha iyo samahaba, dhibaatooyinka waqtiga bannaan waxa waqtiga bannaani dhalinyarada u horseedaa in ay ku mashquulaan ciyaaro iyo waxyaabo aan wanaagsanayn. Sidoo kale waxa uu horseedaa inay bartaan saaxiib aan wanaagsanayn, waxaanu gaadhsiiyaa heer ay kala garan waayaan waxa fiican iyo waxa xuntoona. Waqtiga bannaani waxa uu dhalinta u horseedaa inay geystaan fal dambiyeedyo. Haddii aanay ka faa'iidaysanin waxyaabaha dhalinyaradu waqtigooda bannaan, waxa uu keenaa inay jidh ahaan iyo caqli ahaanba dib u dhacaan, taasoo ku sababta inay dhalinyarada qeyrkood ka hadhaan, taasoo keenta niyad-jab iyo dhibaato aad u badan. Sideen ku qaadanaa waqtiga bannaan? Sidee baanu ku baran karnaa waqtiga bannaan si aynu uga faa'iidaysano? Waxaad uga faa'iidaysan kartaa dhinacyo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah dhinacyada faraha badan leh waxbarasho. Waxbarasho ayaan ahayn shay aan weligeed yaalahay dhammaanin, mid markaad barato mid kale ayaad ku sii gudbi kartaa. Sidaas awgeed waxaa haboon in aad kaga faa'iidaysato waqtigaaga bannaan waxbarasho. Barashada xirfadaha cusub waa wax aad u qurux badan inaad waqtigaaga bannaan kaga faa'iidaysato. Barashada xirfadaha cusub sida kombyuutarka, wax akhrista iyo baaritaanka iyo jimicsiga qaybihiisa kala duwan. Maxaan la jeednaa hadaba waqtiga bannaan? Waqtiga bannaan ee inoo soo hadha waa waqti qaaliya se, laakiin inta og ayaa iska yar. Inta ka faa'iidaysataana waa 30%, halka aan kuwa ka faa'iidaysani ay yihiin 70%. Waqtiga bannaan waa waqti aad haysato firaaqo aanad qabanaynin wax hawl ah, loogana baahan yahay inaad kaga faa'iidaysato dhanka wanaagsan. Waxa kale ood kuga faa'iidaysan kartaa waqtigaaga wanaagsan inaad kala barato deegaanka iyo waddanka aad joogto, oo aad soo kala barato marka aad haysato jaaniska. Waxaad kale ood kuga faa'iidaysan kartaa xidhiidhinta ehelkaaga, caruurtaada, waxaaskaaga iyo qaybaha kala duwan ee dadka aad taqaana sida saaxiibada iyo ehelkaagaba. Ugu dambeyntii, nabigeenna Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa yidhi, laba nimco aanay bini'aadanku ogeyn oo ayaa jira, taasoo ah caafimaadka iyo firaaqada.
intaas aynu kaga soo gudubno xubintii aynu kaga hadlaynay ka faa'iideysiga waqtiga firaaqada waa tahay dhageystayaal markan aan soo qabto heesta jaalle uu halku dhigeedu yahay oo aynu ugu luuqayn doonto hodan cabdiraxmaan dhegeystayaashaasiyan kaga soo gudubno heestaasi halku dhigeedu ahaa jaalle waxaana codkeeda tolmoon ku dhigeysanayna fanaanada hodan cabdiraxmaan weli waxaa dhegeysanaysaa qaybaha kala duwan ee ku koobaya barnaamijkeena riyaad ee subax wanaagsan inagoo kolba geeska jaleecayna barnaamijkeena subax wanaagsan aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono saameynta uu xanuunka covid-19 ku yeeshay shaqada waxbarashada maskaxda iyo caafimaadka iyo isku socodka dhaqaalaha iyo dalxiiska xanuunkaasi ayaa sanadkii 2019 aakhirkiisii ka dilaacay dalka Shiinaha isagoo markii dambe u gudbay caalamka oo dhan. Tan iyo markii caabuqa coronavirus uu ka dilaacay dalka Shiinaha gaar ahaan magaalada Wuhan ee gobolka Hubei wuxuu saameyn ku yeeshay gobolkaasi waxaa lagu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka si aanu caabuqaasi aanu ugu fidin gobolada dalkaasi. Dalka Shiinaha xanuunkaasi waxaa ugu geeriyooday dad lagu qiyaaso 5,000 oo qof. Haatan caabuqaasi ayaa dalka Shiinaha ku soo laba kacleeyay
iyadoo kiisas cusub laga helay qaar ka mid ah gobolada dalkaasi. Caabuqa corona virus ayaa markii dambe wuxuu ku fiday dalalka Yurub iyo qaaradda Ameerika, iyadoo dalalka uu si xun u saameeyey isla markaasina ay dadka ugu badan ay ku dhinteen ay ahaayeen dalalka Talyaaniga, Spain, Faransiiska iyo Mareykanka. Dalalka la saameynta ku yeeshay isla markaasina ay dadka ugu badan ku dhinteen ayaa ah dalalka Brazil, Iran, Ruushka iyo dalka Hindiya oo xanuunku aad ugu fidaayo. Qaaradda Afrika, badiba dalalka qaaradda Afrika xanuunkaasi waa haleelay, waxaana dadka ugu badani ay ku dhinteen dalalka South Africa, Masar iyo Nigeria. Haatan caabuqaasi waxa uu ku fidaya qaaradda Asia, iyadoo dad cusub oo xanuunkaasi soo ridanaya qaar kalena ay xanuunkaasi u dhimanayaan. Dalalka Yurub ayaa si tartiib tartiib ah u qaaday xayiraadii ay ku soo reegeen dalalkooda, iyadoo wadamada ay ka mid yihiin Talyaaniga ay qaadeen xayiraad khafiifin ah si dhaqaalaha dalkaasi u soo kabsado. Talyaaniga ayaa dhaqaalaha ugu badan ee uu ka soo galaa dalxiiska. Dalalka qaaradda Yurub ayaa ah dalalkii uu saameynta xun uu ku yeeshay caabuqa coronavirus ee adduunka ku sii fidaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa saameynta uu ku yeeshay caabuqa COVID-19 waxbarashada, dakhliga, shaqada, caafimaadka iyo maskaxda, iyo isku socodka iyo dhaqaalaha. waxaa fasax la geliyay goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuulada, madrasadaha quraanka lagu dhigto si aan xanuunkaasi ugu fidin bulshada qaybeeda kala duwan. xanuunkan ayaa ah waxyaabaha laga hortigi karaayo kala fogaashaha bulshada. saas ayaa ah sababta loo fasaxay ardayda isla markaasina loo xiray goobaha waxbarashada ee dalkeena Soomaaliland iyo dalal kale caalamka. jaamacadaha ayaa markii dambe bilaabay inay ardayda hab online wax ugu dhigaan iyadoo ardayda guryahooda joogaan. xanuunkan ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay macallimiinta oo ay dhibka ugu weyn uu ka soo gaaray, maadaama dakhliga macallimiinta uu ku xidhnaa kharashaadka yaryar ee ardayda ay ka qaadaan. macallimiinta ayaa ah shaqaalaha ugu badan ee dalkeena iyo caalamkaba marka laga reebo ciidamada. ardayda ayaa waxbarashada ku dhigan jirtay fasalada, waxaanay si toosa casharada ugu qaadan jireen goobaha waxbarashada dhexdeeda, balse markii dambe casharada waxay ku qaadanayeen hab online. inkastoo ardaydu aanay u wada saamaxayn inay wada helaan internet xaweeriisu fiican yahay. caafimaadka iyo maskaxda, xanuunkani markii uu ka dilaacay dalka Shiinaha isla markaasina la ogaaday dadka ugu nugul ee xanuunkaasi haddii uu ku dhaca ay u dhimanayaan oo ah dadka la nool xanuunada macaanka, xiiqda iyo dadka waaweyn, ayaa waxaa soo wajahday cabsi weyn. waxaanay sameeyeen feejignaan dheeraada oo ka duwan tahay sameynayeen dadka iyagu aan la nooleen xanuunadaas aynu soo sheegnay. waxaanay dadka qaar ay ku qasabtay inay tagaan meel ka baxsan magaalada sida miyiga. waxaana inta badan ay xanuunkaasi warbixinaysa ay kala socon jireen warbaahinta. waxaa kaloo uu xanuunkaasi uu saameyn ku yeeshay shaqada, badiba waxaa fasax la geliyay shaqaalaha kuwii laga maarmi karaayay iyadoo dadka waaweyn uu xanuunkaasi u nugul lahaa fasax la geliyay, iyadoo shaqaalaha qaar ay shaqada ay ka qabanayeen guryahooga. kumanaan kun oo qof ayaa caabuqaasi coronavirus uu saameyn ku yeeshay shaqooyinkoodii, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray waxay maalintaasi shaqaystaan kadib markii ay dowladuhu soo rigay xayiraado dhaqdhaqaaq ah si aanu xanuunkaasi ugu fidin isla markaasina loo xakameeyo. dowladaha qaar ayaa hadda qaaday xayiraadii ay ku soo rigeen dalalkooda si ay uga soo kasbadaan saameyntii xanuunkaasi ku yeeshay dhaqaalaha, isku socodka iyo dhaqaalaha. caabuqa coronavirus ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodkii bulshada gobol degmo iyo sidoo kale booqashada dal kale. dalalka adduunka ayaa inta badan waxa uu dhaqaalaha ka soo galaa dalxiiska oo wadanba wadanka uu ka dalxiis fiican yahay ayay dadku aad ugu dalxiisi jireen. sidoo kale wuxuu caabuqaasi saameyn ku yeeshay madaxda adduunka safarada iyo shaqada ee ay ugu bixi jireen dalalka kale caalamka, isla markaasina ay xiriirka wada lahaayeen. waxaana shirarka ay ku geli jireen habka online-ka ee Zoom-ta loo yaqaano, taasoo ay ku wada xiriiri jireen. dalalka Turkiga, Faransiiska, Jarmalka, Mexico, Mareykanka ayaa ah wadamada uu inta badan ka soo galo dhaqaalaha xagga dalxiiska, wuxuuna saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 dalxiiskii wadamadaasi loogu tagayay iyo wadamada kale caalamka. sidoo kale dalalka Itoobiya, Masar ayaa ah dalalka uu dhaqaaluhu ka soo galo xagga dalxiiska, waxaanay ku tiirsan yihiin dhaqaalahaasi iyo waxyaabaha kale ay dibadda u dhoofiyaan. Thank you.
intaasi dhigistayaal aynu kaga soo gudbino xubintaasi aynu kaga hadlaynay saameynta xanuunka COVID-19 ku yeeshay shaqada waxbarashada maskaxda iyo caafimaadka isku socodka dhaqaalaha iyo dalxiiska xanuunkaasi oo sanadkii 2019kii aakhirkiisii ka dilaacay dalka Shiinaha markii dambana u gudbay caalamka oo dhan isla markaasina ku fiday saameyn uu ku yeeshay isku socodkii dadka dhaqaalaha ganacsiga waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ilaahayna weeyba amarkii suulaya ayna dadi go'tareysa ayaa maalintii waata hadigstiyaal waxaan soo gaani gabagabadii barnaamijkeena riyad ee subaxna waxaan ugu dhaafay heestan ku dhigeediyay u bixii baxayo soo digan abaarsaday waxaan codkiisa tolmoon ku dhigeysan doonaa fanaanka maxamed warsame qasaali oo fanaaniintu xagga dambe uga jabin doonaan barnaamijka waxa si wajir ah u soo saaray isla markaasina u soo tabinayay najaam maxamed xasan iyo anigu axmed khadir cali intuna barnaamijka xiga dib markale ugu kulmi doono inta ka horaysa waa baadi reer yar giso isku duuban oo la sidaas iyo nabad galiyo ilaahay nawayba amarkii suulaya nadadi go tareta aya mahalit mote nirahi nawimba amarke sutulaya ainadadi go tareta aya mahalit mote anon kal gal qaba wadigi ya bala iga utiga ke anon kal gal qaba wadigi ya bala iga utiga ke wa Wow.
بحياي سوديقا أبر سنزي سوديقا أبر سنزي Thank you.
Thank you.